sanadadii ugu dambeysay social mediaha in ka badan kumanaan dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa ku soo biiraysay si ay ugu soo gudbiyaan baraha bulshada ee kala duwan, muuqaalo iyo waxyaabaha ay jecel yihiin si ay dadka wala wadaagaan. Haddaba sirta ku duugani waa sir cid walbaaba ay garanayso. Qof walba dhalinyaro ku soo biiray social media, gaar ahaan platformska YouTube, TikTok iyo Facebook wuxuu rabaa inuu ka sameeyo dhaqaale amba lacag. Xaqiiqatan YouTube iyo Facebook dhammaanna wax laga sameeyaa lacag fiican. xitaa lacag noloshaada dhan kaafin kara saaxiibayaal. Haddaba maxay tahay waxyaabaha kaa caawinaya inaad bilowdo ka shaqaysiga social media gaar ahaan YouTube iyo Facebook? Ma aaminsan tahay in mobilkaaga gacanta oo aad adeegsataa aad ka samayn karto Facebook iyo YouTube in ka badan $500 bil walba? Saaxiibayaal, waa arrin run ah arrintaadii kula hadlayaa. Waana arrin aan aaminsanahay qof walbaaba haddii uu sameeyo inuu dakhliga kuu sheegaya in ka badan bil walba ku xisaabtami karo. Haddaba waxaa jira waxyaabo inaga caawinaya in aan social media ku soo biirno, sidoo kale aynu lacago ka samayno. Qof kastoo inaga mid ah wuxuu aaminsan yahay social media ku soo biiritaankiisa inay ka xigto microphoneska qaaliga inuu soo iibsado, sidoo kale laptop amba desktopska qaaliga inuu haysto, ambaba kamarooyinka kuwooda ugu qaalisan inuu haysto. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii aad mobilkaaga gacanta aad xirfadu yeelato, sidoo kale waxyaabaha barnaamijyada la xiriirina aad barato, in aad social media saaxiibayaal aad lacag ka samayn karto. Ku soo dhawaada Maan Graphics. Halkan waxaan ku soo gudbinaa saaxiibayaal casharada la xiriira multimedia iyo computer science-ka, gaar ahaan computer application-ka iyo dhammaan macluumaadada quseeya internetka. Mowduucan maanta waxaan ku eegi doonaa oo aynu si faahfaahsan uga hadli doonaa sida mobilkaaga gacanta aad ugu duubi lahayd cod fasiixa, sidoo kale aad mobilkaaga gacanta ugu edit-garaysan lahayd cod nadiifa oo bilaa shucaaca amba bilaa buuqa, si aad ugu soo gudbiso casharo, muuqaalo iyo wax kastoo aad xiisaynayso ku soo gudbiso social media. Waxaan samayn doonaa arrin ii tusoo taabsiya. Haddaba saaxiibayaal, si aan u bilowno casharkan, waxaan soo furan doonaa browserkeena. Ugu horreyn waxaan iman doonaa halkan browserkeena. Waxaan tusi doonaa saaxiibayaal tusaalaha ugu horeeya. Tusaale, codkani waa cod aan rabo in aan ka saaro shucaaca. Okay, markii ugu horeysay amba before sidan buu ahaa codkani, aan wada dhageysana saaxiibayaal. رقم شقارن حشر في تجمعات عن كل بلد يوتيوب على أنا حوالي هو بدل يطلع حشر كسي. أوكي عدكم واحد ركتها صاحب يا البوق يشوع عفرة بدن باكفرة أنا كوجو عريو. ده المنطقة كل بلد وين عتاقل الرسم. أوكي سيدنا عدكم وقدي كرا عد فصيحة أم بع عدكم على هذا الدعوان إنسان وكله سيدنا وقدي كرا مثل ميدا. وحن فريا أن تكتن يرى هوسي أيمن أن أورنيا. شاس وإنت أسوكلية كده واحد أورنيا عدك يجيب بلي بل حتى محيس بدلي. mayo channel YouTube ama channel YouTube waxaan yaqaano ugu channel YouTube hadda faahfaahin yar oo saaxiib beerkan wada aragtaa saaxiib difference aad u ballaaran baa u dhaxeeya. Haddaba muuqaalkan si aan u wada ogaano amba inuu barano sideeba codka sidoo kale nadiif looga dhigayaa aynu wada soconno. Ugu horreyn waxaad imanaysaa Google-kaaga, mobilka gacanta amba computerka. dan halkan Google-ka markaad soo furato amba browser-kaaga waxaad ku qori doontaa Adobe Podcast. Okay, Adobe Podcast ayuun baad ku qoraysaa. Dan saaxiibayaal waxaad oran doontaa click. Automatically halkan ugu sarreysa amba kan ay ku qoran tahay Adobe Podcast AI audio recording and editing ka ugu sarreeya ayaad saaxiibayaal click siin doontaa. Intaasi markaa sameeyo automatically saaxiib wuxuu geyn doonaa interface-ka. Haddaba dhalinyaro fara badan halkan amba intan markay sameeyaan halkan bay garan waayaan meel ay uga dhaqaaqaan. kaliya ta saaxiib markaad soo furato linkiga ishan amba koonaha yar bad hoos ugu daadegaysa. haddaad mobile sidatana saddexdan option markuu kuu soo saaro waxaad dooranaysaa kan ugu horeeya microphone-ku ku suuran yahay. kaliya ta kanba dushiisa click siinaysaa. intaasi saaxiibayaal markaad samayso waxaa kuu soo bixi doona wajahad kale oo tana. wajahadani waa meesha aynu rabno in codkeena aynu soo gashanno. tusaale, wuxuu ku leeyahay soo diro garee faylka kugu jira mobilkaaga amba computerkaaga, yacni soo dooro faylka amba codkaad u baahan tahay in lagu edit gareeyo. saaxiibayaal kaliyaatan waxaan odhanayaa choose a files. automatically mobilkayga galerigiisu geenayaa amba gudaha mobilkayga amba computerkayga gudihiisa. kadib waxaan doonanayaa codkaan raba inaan edit gareeyo ayuunban kaliyaata soo raadsanayaa. tusaale, codkan baan rabaa inaan doorto, kaliyaata kaliig baan siinayaa, wax kale ma taabanayo open man odhanaya. automatically shaqadii isagaa bilaabaya. hadda wuxuu wadaa processkii amba codkii inuu saaxiibayaal shucaacii ka saaro, waxyaabihii buuqa iyo waxyaabihii oo dhan inuu ka saaro ayuu hadda inoo sameynayaa saaxiibayaal.
muuqaalkan waxaan ku baran doonaa maanta qaabka codka loogu edit gareeyo si yaroo easy marka aad kusoo duubato mobilkaaga. dan sidoo kale waxaan baran doonaa oo ta ugu muhiimsana qaabka loola dego ee aad galeriga mobilkaaga amba gudaha computerkaaga aad u gashanayso. Okay, saaxiib yaal processka markuu dhameeyo kolley codkaaga awoodiisa ku xidhantay. Iminka codkan aan kusoo furay wax laga yaabaa inuu yahay 20 minute. hadduu codkaaga aduu 3 minute 4 minute hadduu yahay waxaa laga yaabaa saaxiib yaal inuu in yar uu ku hayo oo yacni markaba saaxiibayaal uu processka u dhameeyaan laga yaabaa. Okay, hadda waxaad aragtaa saaxiib yaal uu dhameeyey oo yacni processka intii ugu dambeysay wadaa. bal aan isla eegno resultiga iyo waxyaabaha inoo soo baxa. Okay saaxiibayaal, ugu dambeyn qaabkan buu inoogu soo baxay. Okay, haddaba bal markii hore codka aynu soo gashanay automatically saaxiibayaal horta codka isagaa kuu dhameynaya oo tigtaa calaamada bluega ayuu kuugu furayaa. hadduu meesha bluegana on kaaga dhigo oo ready codka uu ku edit kareeyay. bal codkan wada dhageysano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب ميلاد نادي سلامي. codkooda aragtaa cod nadiifu saaxiibayaal ka dhigay. bal markii hore sidee buu ahaa bal aan eego before kadibna keligaan siiyo. هنا صاحب تقول كنا أتكلم ما أدري فيس. كنت أقول واتساب كبرني. waad aragtaa saaxiibayaal buug saa'ida ayaa ku jira. yacni qof bilaaadana amba social media haddaad soo dhigto muuqaalkan qof kuma raaxaysan karo. balse iminka markan aan idhaahdo play u fiirso. جرافيكس الموبايل من 10 كي. hadda saaxiibayaal si nadiifa u dhegeysan kartaa. okay, هذا يسوق على نين وسوق برني حلو يقان certificate design أبقى بشهادة كله سمايا. marka hore sidaan buu ahaa. وأنت في الأرض ما أتاك الوعد راسي. danna waa sidaan. وإحنا لو بدلنا اللون. saaxiibayaal waxaa filayaa inaan si fiican i tus oo itaabsiya aan kuugu tusay qaabka keliyaata codkaad mobilkaaga ku duubatay aad uga dhigi karto qaab faseexa. okay, adduunkan saaxiibayaal AI baa soo badanaya. cid adeegsataa ma jirto microphones keliyaata haddaad haysato laptop awood badan. wax walba saaxiibayaal editingkiibaa fudud, designingkiibaa fudud. waxay u baahan tahay wax walba saaxiibayaal research fara badan amba raadin iyo information bay wax kasta u baahan yihiin. haddaba codkan sidee ma saaxiibayaal ula degi karaa? keliyaata waxaan taabanayaa halkan ay ku qoran tahay download. intaasuma taabanayaa keliga baa siinayaa bes. keliyaata saaxiib markaan download aan taabto automatically muuqaalkaasi si toosa wuxuu igu tegayaa yacni qeybta download ee computerkayga. xagan ka ogaanaya inuu socdo waad aragtaa saaxiibayaal si degdeg uu soconaya. halkan waa ka bilaabay iminka downloadingkii oo waxaa aragtaa adoo arkaya ayuu cararaya. okay, waxay ku xidhantahay codkaaga dherarkiisay ku xidhantay. codkaygan baa iminkan kuu sheego 20 minutes wax ka badan buu codkaygan yahay. laakiin hadduu codkaagu yaryahay markaba ku dhamaanaya. xitaa 2 minutes ma soconayo downloadku. anaa taa kuuri. ugu dambeyn saaxiibayaal haddaad halkan soo gaadhay waxaa tahay qof ay ka go-an tahay inuu wax faa'iido. insha allah waxaan ku rajeynayaa in aad si fiican aad uga faa'iidaysato waxyaabaha kheyr kalena aad uga faa'iidaysato muuqaalkan muhiimka. ardayda u baahnay isdiwaan gelisana nambarka halkan yaala iska diiwaan geliyaan koorsooyinkeeni graphic design iyo video editinga oo bisha rabadaan aan discount fiican ku samayn doono. kanaalkeena meel fiican inoo gaadhsiiya saaxiibayaal. assalaamu calaykum.